kusoo dhawaada war duhurnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaasi iskarab saarko meelka furudda wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimcaha qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog shirka dhuusamo reeb saddex oo lagu gaaray heshiis doorasho oo ka dhacaysa dalka islamarkaasina laga soo saaray 17 qodob halkaasi oo ay ka maqan yihiin jubbaland iyo puntland si kastaba ha ahaatee ma socon doontaa waxyaabihii halkaasi lagu gaaray mase waa ay ka guulaysan doonaan madaxweyne farmaajo ayaa ugu dambeyntii ka tanaasulay doorasho qofii cod ah islamarkaasina doorasho dadban ka soo raray oo meel dhaxa keenay halkii xildhibaan ayaa waxaa dooranaya 301 qofood islamarkaasina deegaan doorashadooda ayay ka dhacaysaa wareegii saddexaad ee shirka dhuusamo reeb saddex ayaa arrimaha doorashooyinka 2020-2021 ayaa lagu gaaray heshiis ku saabsan nooca doorasho ee dalka laga qabanayo oo ka kooban 17 qodob kuwaasi oo kale ah kow in qaabka doorashada 2020-2021 noqoto mid deegaan doorasho ahay elektroonig ahay laba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku meelgaarka ahi oo kaashanaya maamul dowlad goboleedyada dalka fududeeyaan dhisidda guddiga xulis oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda beesha wadaagta kursigaasi saddex in ergada kursi kastaahi noqotaa 301 qof oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta afar in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan 4 deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu 5 in codbixiyaasha 3-5 kursi ee hal goob doorasho wada yaala la isku dhafo kadibna si wadajir ahi ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraasta 6 in doorashadu ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ahi 7 guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku meel gaarka ahi waxay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashooyinka aan amni ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ahi 8 in kuraasta Soomaalilan lagu doorto qaab doorasho dadban ahi 9 in qorsheynta iyo fulinta doorashada loogu dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku meel gaarka ahi iyagoo kaashanaya maamul dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ahi 10 in doorashada lagu galo hannaanka xisbiyo badan 11 in baarlamaanka dowlad goboleedyadu doortaan aqalka sare 12 in heshiiskani loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci u noqdo 13 si doorashada waqtigeeda ugu dhacdo waxaa la go'aamiyey in guddiga ku meel gaarka ahi dardar geliso hirgelinta doorashada 14 madaxda shirka waxaa ka go'an in ay sii wadaan xal u helidda tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan waa Jubbaland iyo Puntland waxaana rajaynaynaa in ay nagula soo biiraan wixii howl ahay oo dhiman ayaa lagu yiri 15 in la ilaaliyo 30% ka saamiga haweenka Soomaaliyeed 16 wuxuu shirka u mahadcelinayaa iyo bogaadin u jeedinayaa madaxweynaha iyo shacabka galmudug soo dhaweyntii iyo martigelintii shirkaasi 17 sidoo kale shirku wuxuu u mahadcelinayaa beesha caalamka oo mar walba dadka Soomaaliyeed la garab taagan taageero oo dhan walba lahi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi moodaa inuu guul ka helay hase ahaatee weli waa lagu taagan yahay oo Jubbaland iyo Puntland ayaana halkaasi haddii aysan aqbalin wax doorasho ah ay ka dhici doonin maadaama arrintooda ay tahay mid xasaasiya islamarkaasina ilaa iminka aysan qaabicin aysan ogolaanin doorashada dadban oo aheyd awal 10 oday ayaa iminka 301 qof laga dhiga taas oo ah mid aad u fara badan islamarkaasina xildhibaanka uu si sahal ah kusoo bixi karin sidoo kale waxaa lagu soo diray xisbiyo badan in ay doorashada galaan si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaana loogeyn 60% in uu kusoo bixi doono doorashadaasi dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la mamnuucay jaadka la keenayo dalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan diyaaradaha dalka keena qaadka kaas oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka ganacsadaan maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa sheegay in marnaba ay Soomaaliya aysan soo geli karin diyaaradaha sida qaadka islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mamnuucday in dalka la keeno jaadka waxa uu sheegay in dhowr jeer ay hawada Soomaaliya ka celiyeen diyaarado jaad siday sidoo kalena ay qabteen jaad lagu soo dhex qariyay alaabo kale oo dalka la keenay islamarkaasina ay gubeen sidoo kale waxa uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Axmed Macalin in duuliyihii ama bayloodkii isku dayaa in Soomaaliya uu soo geliyo diyaarad sida jaad
uu weyn doono laysinkiisii ama ruqsaddii duulimaadnimada. Hadalka maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaa ku soo aaday xilli guud ahaan Soomaaliya si caadi ah loo keeno jaadka isla markaasina lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Muqdisho. Qoraal xasaasi ah oo laga qoray in lana soo bandhigay in maxkamad la saari doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre dembiyadii horey oo ugu galay inta uu xilka hayay. Ninkii ka dambeeyey dhiibistii qalbi dhagaxa suuqii dad badan oo shacab ahay xaraashii khayraadka oo si nabad ahay ku jooga magaalada Muqdisho ayaa bayaan ahaan loo soo saaray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo jariimooyin badan ka galay shacabka Soomaaliyeed ayaa iyada oo aan lala xisaabtamin waxa uu guri ka gelaystay magaalada Muqdisho iyada oo ay weliba ku gadaaman yihiin ciidan beeleed ka soo jeeda beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Xasan Cali Qeyre ayaa shaqsi ahaan mas-uul ka ahaa dhoofinta iyo dhiibistii haliyey Soomaaliyeed kaas oo uu ku wareejiyey cadowga shacabka Soomaaliyeed isla markaasina qarannimada wax u dhimay, waxaana loo dhiibay dalkaasi Itoobiya. Sida aad la wada socotaan, haliyey Cabdikariim Sheikh qalbi dhagax ayaa weli ku laaban magaalada Muqdisho ilaa intii laga soo masaafuriyey magaaladaasi. Dhiibistii qalbi dhagax waxaa 90% iska lahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Waxaa dhowaan ka bilaaban doona dalka Norwayn iyo dalka Mareykanka dacwad ay soo oogeen qareeno caalami ah kuwaas oo dembiyo caalami ahay ku soo oogi doona Xasan Cali Qeyre iyo kooxdii kale ee la shaqaysay dhoofinta muwaadin Soomaaliyeed iyo xasuuqii meel kasta ka dhacaybo. Waxaa nasiib xumo ahay in qalbi dhagax uusan weli imaan magaalada Muqdisho iyada oo ninkii ka dambeeyey dhiibistiisii uu ku raaxaysanayo magaalada Muqdisho. Waa ay adkaan doontaa in Soomaaliya ay gaarto cadaalad iyo horumar ilaa inta dambiilayaasha ku takrifalay awoodda dowladnimo iyo dhaqaalaha dalka ay si nabad ahi ugu raaxaysanayaan dalka iyaga oo aan marnaba ka baqaynin in maxkamad lasoo taago. Ma aha oo keliya in Xasan Cali Qeyre uu awoodda dowladnimada dad ku dhibaateeyey oo Soomaaliyeed, balse waxa uu sidoo kale ku xasuuqay shaqsiyaad Soomaali ahi kuwaasi oo lagu duugay xawaalo wadareed iyadoo oo lagu aasay kabihii ay gashnaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ilaaladiisii la xasuuqay iyaga oo difaacaya isaga ayaa dhankiisa waxa uu ku qancay lacag yar oo diyo ahi oo la siiyey isaga iyo qaar ka mid ahi eheladii lagu xasuuqay gurigiisa. Waxaa nasiib xumo ahi in Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame uu ku taamo in uu dal hogaamiyo isaga oo iibsaday dhiiggii dadkii ka sugayay in uu cadaalad u raadiyo, ayaa warbixinta lagu yiri. Soomaaliya dowladnimadeeda ma dhowa inta ay dembiilayaashii shalay ay weli ku haminayaan in ay Soomaaliya hogaamiye u noqdaan isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ay hogaamiyaan. Si kastaba ha ahaatee, keliya ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame, sidoo kale Senator Cabdi Qaybdiid ayuu weeraray ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo markaasi ka amar qaadanayay taliya John kaasi oo inta badan magaalada Muqdisho falalka ugu badan ee dilalka qorshaysan ahay u fulin jiray. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa iminka waxaa la leeyahay sidii hore loogama harayee maxkamad ayaa lasoo taagayaa, isla markaasina waxa uu ka dhiigaystay 3 sano iyo barkii khayraadka dalka isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ayuu ku joogsaday. Dhinaca kale, xildhibaan Faqi oo war ka soo saaray shirkad dhuusamareeb 3 iyo mowqifka Galmudug, wasiirkii amniga gudaha maamulka Galmudug Axmed Macalin Faqi, sidoo kalena ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu dadaal xooggan ugu jiro sidii shirkad dhuusamareeb 3 u noqon lahaa mid ay kasoo qayb galaan dhammaan maamul goboleedyada dalka. Xildhibaan Fakhri oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ayaa sheegay in shirka dhuusamareeb uu ku soo aaday waqti xasaasiya, isla markaasina ay jirto kalsooni xumo badan loona baahan yahay in la yimaado isu tanaasul iyo wada tashi. Fakhri ayaa carabka ku dhuftay in maamulka Galmudug uu dhexdhexaad u yahay dhinacyada uu ka dhexeeyo shirka dhuusamareeb 3, balse ay Galmudug keliya u madax bannaan tahay mowqifkeeda gaarka ahi. Mowqifka Galmudug ayaa la sheegayaa inuu yahay inay la safatay madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo Master Fakhri oo maamulkiisa si shaacsan u difaacay, haddana xog aan helayno ayaa sheegaya inuu ka xumaaday habka qoorqoor uu wajahay shirkii kuna aqbalay dalabaadkii madaxweynaha farmaajo. Si kastaba, Fakhri iyo xubno kale ee Galmudug ay isku dayayaan in khilaafka maamulka aan dibadda loo soo saarin. Master Fakhri waxa uu qoraalkiisa ku sheegay, madaxda Galmudug waxay dadaalo xooggan iyo xiriir joogta ahay ku bixinayaan sidii shirka lagu gorfaynayo arrimaha siyaasadda dalka looga soo wada qaybgali lahaa.
galmudug gogosha taalo waa mid Soomaaliyeed kuna soo aaday waqti xasaasi ah oo kalsooni xumo badani ay jirto balse marxaladda dalka marayo iyo waqtiga la joogaba waxay waajibanayaan in isu tanaasul wada tashi iyo wada ogol looga gudbo lana wada yimaado shirka dhuusamareeb 3.